بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جاوب هلا يا مجا مامور كسرة. هي شركة فنو تيليكوم إسلام زماري بنك. وحنلقى في سنينا لما تذكر سوماليات حنونك يعلس كسو جاري. فتاة هذا كده عي. أما كده فتاي قبل هذا يدموي كده الكسوماليا. فتاة هذا سو جيسي خسارة سو جرتو. ناف مال إيو هانتي إنتا وحاجر مغالوين بدل القوضانسون وحاجر بركع باهسن وقد شارت صيادة فتهادهان هيرك أي كارتي سنتها مغالوين كقار وحاجر مغالوين أدار كيسيد إن بيهي أي كورمرين كريهي أما داريهي فتهادا سنة كان دعي أما سعونايا وعمد أنا صومري صوماليا وأيضا ود بيسي أنا كده شايفنتي سامين أديات وحنون بدن يبركع بهسن سيد الله سبحانه وتعالى كنا صوماليا سنة هي الصدى في وحاك الجرتي أبار أديات أدرن وساميسي inta badan dalka Soomaaliya galaafatay noloshii in badan waa kamid ahay dad iyo dunida intaba xeebteena duruufo aad u qalafsan oo aan wali laga soo kabsanin Hormuud Salaam Foundation ayda oo garowsan xajmiga iyo culayska ka dhashay fatahaadaha aan hore loo arag waxay u daaqaysaa dadka Soomaaliyeed way saameeyeen fatahaadahaas lacagdan hal milyan oo dollar lacagtaas sida uu dhaqsaha badan ayaan u gaarsiin doonaa dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladda dadkaas ay saameeyeen fatahaadaha waxaan mar walba la garab taagannahay waxa la wixii awoodeena ah oo gurmad iyo gargaar ah dhammaan maamulka sare iyo shaqaale weynaha shirkadda Hormuud Telecom iyo Islaam Somali Bank waxa ay si buuxda uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna ay saameeyeen fatahaadaha baaxadda leh ee geystay dhibaatooyinkaas noo muuqanaya dhanka kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay ka qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo fatahaadaha dhacay ay dhibaatada weyn u geysteen waxaan Alla subxaana watacaala uga baryaynaa inuu naxariisto intii ku dhimatay وبوغا دايو انتي كو داو عانتي بدل خير غبانا او سيو انتي كو حانتي بيشي فتهذا هكداعي دالكي انا صوماليا حانكو عيليا ان دمان دالك صوماليا مالك سو اي جوغان دالكا قوديسا اي دبديسا اي كغيب غاتان او استاغان او قرمتك غرب استاغا iyo caawinta dadkeena Soomaaliyeed ee la daara dacaya wajahayana dhibaatooyinka culus ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay gobollo iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya waa mahadsantihiin.